xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda galmudug Galmudugisteed ee ku nool waddankan UK ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalka uu wado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee uu ku doonayo in maamulka Galmudugisteed doorashadiisa la qabto. Waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixinayso sida ay u dhici lahayd doorashada maamulka Galmudugisteed oo lagu qabto magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale ay taageereen go'aamada ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka Galmudugisteed Maxamed Xaashi Carbey iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugisteed Maxamed Gacal Casir. Waxaan shirkan maanta u qabanqaabinay anagoo ah taageerayaasha Galmudugisteed, waxaan shirkan u qabanqaabinay inaan ku taageerno wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya dhowaantigay dhuusmareeb. Arintaas ayaanu hadda iskugu nimid. Waxaan ka cadeynaynaa halkan maadaama jaaliyadda Galmudug ee London inaan taageersanahay wasiirkeena Sabriye arinta uu hayo oo ku hayo maarta dadka isku keenayo iyo sistemka lagu soo doorashada uu ku baaqay. Doorashadaas oo aan ku taageerayno in la qabto bisha July 2019 sanadkan. Arintaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hadana siyaasiyiinta iyo dadweynaha iyo waxgaradka reer Galmudug, waana taageeraynaa. Waxaan kala rabaa inaan ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carbey. Baaqi uu jeediyey shir jaraa'idka uu qabtay ayaan taageeraynaa, oo ku soo saaray in maaragtay shirka uu dhici doono July 2019 oo maaragtay dastuur Galmudugna lagu ansixiyey, maarad uu ku ansixiyey dowladda iyo baarlamaanka kulli ee baarlamaanka Galmudug ay ku ansixiyeen. Reexeraale runtii markaan ka hadalno dadkii baabiyey oo maarata Al-Sunnah Waljamaca dadka isku dira waa ayaga oo isku baabiyey oo dadkaas masaakiinta ah dhibaatada u geystay. Taasna waxaan baareynaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay in arintaas dadkii ka dambeeyey maxkamadda soo taago oo dadka maaragtay waajibkooda la marsiiyo. Odayaasha halkan isugu yimi sharafta leh waxay baaq u jeedinayaan dagaalka ka dhacay Xiraale oo laba beelood oo walaal ah, laba beelood ma aha, waa beel qura ay isku dishay oo isku farasaartay halkaa. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo. Wixii dhintay dhintay, waxa kale ha loo taliyo oo ha la joojiyo, xabad dambeeyay dhicin. Waxbaa jira dadkan muu dagaalamin oo dee mar qura xabadda iskumay bilaabin. Waxbaa jira, waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo isku dirtay reerka oo maxaan ku dhahaa reerka siyaasad ahaan isugu dirtay. Waanu cambaaraynaynaa waanu ka soo horjeednaa. Waxaa farxad noo ah in jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay maanta halkan isugu yimaadeen shir jaraa'id oo lagu ayidaayo, laguna taageerayo, laguna soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha Mr. Sabriye tagitaankii uu tagay dowlad goboleedka Galmudug, si baaqii dowladda federaalka ee ku aadanaa in nabadeynta dowlad goboleedka Galmudug aan hadanahay shacabkii Galmudug aan diyaar u nahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiir Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, maasha Allah ayaan leenahay nabadeyntii aad u istaagtay, baaqi ka soo yeerayay marar fara badan bulshoweynta dowlad goboleedka Galmudug ee qurba joogta iyo guda joogtaba. Waa soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waana ku faraxsannahay in aad baaqeyni ayidayn adiga iyo dowladda federaalka uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Qeyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan idinkoo isku duuban, in aad baaqeyni bulshoweynta Galmudug aad ayideen oo aad tagtay wasiir dowlad goboleedka Galmudug caasimadda dhuusamareeb. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxa kale oon halkan baaq nabadeed uga diraynaa dagaaladii ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Xiraale oo aan leenahay walaalayaal gogol nabadeed ayaan micnihii
rabnaa in la fadhiyo dagaalka la qaboojiyo dagaalkaas wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta galmudug ay hor u dhaqaaqday horena u socoto doorashooyinkeeduna ay soo socdaan waana soo dhaweynaynaa halkan waxa maanta nusuukan yeeray oo baaqan meeshaan aan ka jeedinayno noo fududeeyay injineer baxdoon oo aad iyo aad nin u dadaala ah maanta maalin ay tahay maasha allah sidii ah waxaan halkan isugu nimid jaaliyadda galmudug anigoo ah jamaad cabdixirsi salawaad waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee yimid galmudug aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa anigoo ku soo dhaweynayo dowladda soomaaliya wixii nooga yimaado inaan leenahay maadaamaan jaaliyadda galmudug nahay welcome dalkiinni ayaad imaateen dadkiinni ayaad u imaateen welcome aan idin leenahay wada shaqeyn iyo sharaf inay naga dhexaysan annagu waan jecelnahay haddaanahay reer galmudug waxaan soo dhaweynayaa doorashada lagu qaban doono cadaadi iyo doorashada dambe ee la qaban doono sanadkan gudihiisa waxaan leeyahay aad ayaan soo dhaweynayaa